dhammaan inta saxaafadda halka joogta iyo inta kala socota miidiyaha meelaha fogfog ka daawanaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan saaka idinku yeernay xisbi ahaan inaannu caddayno mowqifka iyaga ku wajahan arrimihii doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaadhay maalintii u dambeysay ee madaxtooyada ay ku saxeexeen saddexda xisbi qaran ee madaxweyne hormuudka ka ahaa oo ay shalayto waxa weeye ku soo daristay in si sahlan oo aan sharci ahayn oo aan hab raaca iyo nidaamka sharci waafaqsanayn la yidhaahdo qof baa isu hortaagay oo inaan lawyer baa isu hortaagay la yidhaahdo ayaanu doonaynaa inaanu ka hadalo mowqifka iyaga. Horena waxa uu sheegay Cabdulqaadir, waxaanan sii faahfaahsan uga warramaya arrinta noocaas. Ugu horrayn waxaa aada wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran gudoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku gudoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen ee aan qaranka cid u maqnayn ee beesha caalamkuna inagu helisay markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay in la yidhaahdo inanba loo yaraba diiday oo yidhi waa sharci darro oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacda waa sharci darro oo waxaad loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa lawyer ahaan ama sharci yaqaan ahaan qofka sharci yaqaanka aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran ama ansixiyo ama uu diido waxa keliyaho wax ka bedeli karayo diidi karayay heshiiska ama burin karayay ama laali karayay diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradka aanu ka midka nahay way ugu tala galeen hadduu goluhu diido qodob ka midana weeyey hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu ogolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqata xukuumaddii kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen, maadaama ay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aana sidiisii u raacin. Annaguna mowqifka waddani waxa weeye waanu ka baxnayo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Waxaase aanu ogol ah haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu waan u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna wixii qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummadda ka gacan taagan may. Laakiinse mowqifka iyagu waa kaan soo sheegay. Maxaanu uga tagnaa dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan, shalayba waxaan arkay rag le waxay ahayd in haddii la diiday haddii la yeelo war cidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golaha ahayd inan ma aha inan intuisa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciya mashruuc sharci baa leeyahay markuu stage ka marayo inan ma diidi karo talo ka dhiiban kara inan ma diidi karo mana dadafin karo mana laali karo sharciya qaani. Waxaanu inan kula taliyaa gudoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo isagu go'aan wax ku diiday wax ku yeelo ma laha. Marka waxaan arkay ragga qaarkii oo u dhigaya goliya duu diiday de waa in 7 laga dhigaa, 7 hadii laga dhigo way sahlanaan lahayd, haddii goluhu diido annaga markaa ku khasbanay inaanu heshiiska raacno. Laakiin saadeer golihii lama horgeyn, waxaase iga muuqataa wadaadaa bere murmayo. Markaase waxay ahayd waxa sharci baa lagu murmo waa kadib wadaadadu isku qabta sharcigo mid baa wuxuu yidhi war saliga nabiga diidanta, hadda saliga bal laysuma hayo wuxuu isla soo taagay saliga nabiga diidanta
adeer heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay adigaa buriyey waxay ka dhigantay uu saliga nabiga diidanta heshiiskii adigaa buriyey ee bareer haddaad burisay oo ka baxday oo uu kula madmadoobaaday weliba waxaan caddaynayaa golaha kulmiye inuu majority leeyahay oo dariiqii u furay ee ugu sahlanaa ee anagu aan u bareernay ee dad badan dhala yaabanay lahayn maxaad u geysiin ee u aqbasheen uu ahaa in heshiiska loo codeeyo codka way naga cod badnaayeen kulmiye golaha aqlabeed buu ku haystay goli aqlabeed ku haysteen intay ka baydhaan xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qarda jeexa waan sharciga meel la kaga ool inuu kulmiye u bareero waa ayaan dar waxaan leenahay waa kulmiye dowladnimada aamin war sharciga aamin war golayaasha codkooda aamin war madaxweynahaaga saxiixiisa aamin qodobada heshiiska ayaana siinaya inaanu ka baxno hadii ay buriyaan aanu caddaynayna inay buriyeen waxay ahayd oo heshiiska ku qoraa in awalanba laga wada shaqeeyo oo saddexda xisbi ay ka wada shaqeeyaan 15 xubnoodan guddiga aanu ka mid ahaa ayaa loo qoondeeyay oo lagu heshiiyay inay ka shaqeeyaan kulmiye kama soo xadin baarlamaankana noogu iman fadhi kaliyana noogu iman laakiin cid waan wada fadhinay ilaa iyo shalayto ilaa iyo maalintii waan wada fadhinay kooda shaqeynay waxaanu cagta ku baadi doonaa kulmiye inaanu niraahno war kaale nagala shaqeeya anagu ka eegaynaa niyad samida iyo danta guud ee maslaxada ummada gudoomiyaha ugu tagay madaxweyne ku xigeenka gurigiisa oo weydiiyay weli waan sugeynaa weli noo iman shalay umbe lagu war helay inaan baa yiri waxba kama jiraan wixii intaas ku heshiis waxa iyaduna tusinaysa inay heshiiska gacan bidixayeen oo kulmiye ka baxay qodob ka mid ah baa tilmaamayay in si siman ay u saxeexaan xildhibaanada saddexda daraf ucud xubin bay ku lahayd markaana waa la isku oga xubinteediina meel fog bay uga yeedheeno qaybu kaa u saxeexa kulmiye laba ninoo iskoodna ugu yimi si madax bannaan mooyaane kulmiye madaxdiisiina nooma iman xildhibaane abaabulona uu noo keenay uu yihi hebel iyo hebel iyo hebel bay la saxeexayana oo ay hadiin 7 xubnood ugu yaraan noo keenaan 11 buu ku ansaxayay laakiinse waxaa la isku ogaa lagu heshiiyay in ka badan ugu yaraan 11 bay ahayd inay 7 xubnood 6 xubnood labada xubnood iskood noogu yimi mooyaane waanu ku amaanayna runtii inay danta qaranka xeeriyeen iyadoo xisbigii ay xildhibaanadoodii nagu yiraahdeen markaanu la hadalay xisbigii nama amrin bay nagu yiraahdeen marka waxaanu leenahay qodobkaasuna heshiisku ka mid ah ayaga jabiyay ka saddexaad wuxuu ahaa marka heshiiska la geeyo haddana in laga wada shaqeeyo meelmarinta heshiiska ee ama xildhibaanadu ku diidayaan ama ku yeelayaan taasuna ma dhicin marka waxaanu leenahay maadaama aanay yacni ka shaqeynin oo nagala shaqeynin oo sidii heshiisku ahaa aanay kulmiye fulinin maadaama aanay raacin procedure-kii ama nidaamkii heshiisku ahaa maadaama ay qayb ka ahaayeen arrinta tan dhacdayo dee iyadoo aanu golihii diidin golihiina aanu waqtigii sii gaarin golaha hadduu fasax sharciya galo mushkilad maaha golaha waqtigiisii gudoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuu 23-ka bisha fasaxu ku geeyay fasax la soo qadimay aan waqtigiisii ahayn ayaa gudoomiyuhu u geliyay xisbiga ay u geliyay fasaxa geliyay golihii marka dee taasuna waxay muuqataa inay qayb ka ahaayeen inay heshiiska waxa weeyaan ka baxaan oo buriyaan haddii ay ka baxeen oo buriyeen anaa ka baxna waxaanu leenahay waa doorashadii haddaad diyaar u tihiin nin kale wadani doorasho dooni maayo ilaa maalintii waxaanu la taagnay doorashaanu doonaynaa miiskaanu u taagannahay waxaanu leenahay wuxuu ka dhigay ninkaa uu leeyahay saliga nabiga diidanta waraadeer ma diidanini doorashada ma diidana wadaniye miiska kaalay haddaana doorashada diidanayn maxaad golahaad majority uga tahay uga baqaysaa ee u yiman weydi ee uga codayn weydi ee uga ololayn weydi ee uga shaqayn weydi marka waxaan ku soo ururinayaa wadana mowqifkiisu ka aan idin sheegay weeye waxa uu kala shaqaynayaa cid walba oo wada in dariiqii doorashada qodaxda laga xaado oo la diyaariyo wuxuu kala shaqaynayaa wadani diyaar buu yahay uu kala shaqaynayaa
doorasho minidkii la qabtay daqiiqadii la qabtay hadii liberal la qabanaya doorasho diyaar u yahay laakiin si dewaaniga soo sheegay heshiiskii ahayd caqabadii hortaagnaay arrimihii laga wada hadlayay waxa diiday kulmiya diiday markii horena qardajeexiisi bay mareen oo yadoo sahlanayd dacwadii wadani soo gudbiyay ee toddobada xubnood ee commissionka ay kaga ku eedeeyay iyadoo ku filayd in gudi loo saaro oo maalinta labaadba gudoomiyaha markuu gudiga magacaabo maalinta labaadba gudigu oran kari lahayd garbay leenama garma laha wadanina hadii leeyahay gar uma laha wadada iska mari laha ayaa maalinta horena waxa la maray dariiq aan sax ahayn oo ahaa waanu abaal marinayna wadar maxaad u abaal marinaysaa waxa xakiinkii noo dhaxeeyay maxaa tuunka ugu abuureysa tuunka ninka xakiinka waa la eedeyn kara oo cid way tuumi kartaa adigu samaxaad maraga ugu fureysaa tuunka maalintii horena dariiqa waqtiga dheer qaatay iyaga sabab u ahaa oo lagaba yaabo inay bari ahaayeen commissionkii lagaba yaabo haddii waxba ku cadaan waayaan waxa hadda wadani ku khasbayna leeyahay waa bari haddii waxba ku cadaan waayaan gudi dhexay ay tiraahdo waa bari marka iyagiina baraadoodii iyo waxa weeye inaanay dhibaato geysan iyaga madmadow geliyay waqtiga dheer way lumiyeen maantana iyadoo dariiqii sahlanaa ka yahay ayay qardajeex amreen waxaan leenahay kurmiyo qardajeex ka soo noqo wadada amaatanti xildhibaan xildhibaano labada daraf oo 17 maalintii hore ka hadlay oo darafyada 17 iyagu markay tahay 17 waxa ay ahayd arinta saami qaybsiga arinta saami qaybsiguna ma aheyn arrin ay xisbigu ka wada hadlayeen miiska madaxweynaha taala marka ma aheyn mowduuc laga hadlay mowduuc aan laga hadlay 9 xubnood laga dhigay 7 laga dhigo saami qaybsiga shaqo kuma laha hadii 7 laga dhigana saami qaybsigi wax ku kordhin mise waxna ka dhimin mise hadii 9 laga dhigana waxna ku kordhin mise waxna ka dhimin mise soo laakiin xisbigu wadani ku jiraa kuwaas darafyada labada darafa of course qaar ba ku jira lakiinse kama y dareen in xisbiyadu mowduucaas ka dareere heshiiska kama y dareen mooshinka sheegay ba xildhibaanadu ma diyaarin mooshinka waxa diyaarinayay diyaarintii hore saddexda xisbaha soo diyaarinaya madaxweynaha laba gudoomiye saaxay saxiixistay nagala qayb qaadan lahaayeen maya laba xubnood baan ogeyay waxaa jirta maalintii loo gudbiyay shugudoonka mooshinka awala inay waxay buriyeen qodobkii ahaa inay nagala shaqeeyaan oo 15 gudiya loo saar oo 3 xisbi oo mishana may ka soo haadirin qodobkaas way buriyeen 8 qodob oo kamid ahaa kii labaadna wuxuu ahaa inay heshiiska laftiisa dhaala saxeexaan wax xildhibaanada iyada la saxeexaan 22 ka saxeexay laba xubnood bay ku leeyeen kulmiye oo iskood noogu yimi oo aan xisbigii xubnihiisa iyo madaxdiisa noo keenin ama nagala hadal nuguna yiri walba si madax bannaan baan idinku nahay marka oo dee waa kii sheek kamid kamid shalay reeti hadlayay dadafeynayay inala booqifka dadafeynayay oo kulmiyaa marka yaani ma aha anagu inaanu ka baxnay inagaan kulmiye saarnay kulmiye hortay buriyay anana aan ka baxnay buriyadii hadii aan ulid aan wada shaqaynaysan intii aad mushinka ka gudbinay maxaa imika xisbiga ulid oo inta soo qaaday wada shaqaynaysan shalay mowqifkooda way sheegeen waxa saxaafada ku qorano iyaguna waa nagala mid inay aada kulmiye waxa yaan in kulmiye buriyaha heshiiska oo nagala mid